waxaa jira astaamo muujinaya in Mareykanka iyo Ingiriisku ay maalmo gudahood ay Ukraine uga qaadayaan xayiraad ka saaran in ay gantaalada ridada dheer ay siiyaan ku weerarto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Ukraine ayaa horey u haysatay gantaaladan laakiin waxa ay ruqsad u haysataa oo qura in ay ku rido bartilmaameedyada ku eeg xayndaabka suhudinteeda. Ukraine ayaa in muddo ah ka baryaysay dalalka gantaalada ugu deeqay in ay xayiraad ka qaadaan si ay u duqayso goobaha ku yaala gudaha Ruushka. Haddaba maxay dalalka reer galbeedku uga cagajiyeen ciidiyan talaabadan maxay si gantaaladani ka bedeli karaan goobaha dagaalka? Storm Shadow waa gantaal nooc ah oo go'hoose ku duula oo ay wada sameeyaan dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska, kaas oo ridadiisu gaadhayso fogaan dhan 250 km ama 150 mayl. Faransiiska ayaa ugu yeedha gantaalkan Scalp. Gantaalkan ayaa waxa laga ridaa diyaarad xawaare sare ku socota, kadibna waxa uu si iskiis ah ugu duulaa xawaare aad u sarreeya, isagoo oo joog hoose ku gooshaya ka hor inta uusan isagoo qarax xoogan xambaarsan ku hooban bartilmaameedkiisa. Storm Shadow ayaa loo arkaa midka ugu haboon daloolinta dhismayaasha shubka ka samaysan ee lagu kaydiyo rasaasta iyo agabka kale ee dagaalka, kaas oo Ruushku u adeegsado duulaanka uu ku haya Ukraine. Laakiin marka loo eego qiimaha gantaalkan oo halkii xababa ay ku kacayso ku dhawaad $1 million Mareykanka ah, iska rid maaha. Wuxuu se u baahan yahay kafiirsi badan si loo isticmaalo, sida in lagu dhex daro raxan diyaaradaha iswada oo raqiis ah si loo daaliyo, isla markaana jahwareer lagu rido difaaca lidka gantaalada. Gantaalkan Storm Shadow waxaa si weyn loogu adeegsaday in lagu burburiyo saldhigyo ay ciidamada badda Ruushku ku leeyihiin badda madow, sida degada Sevastopol ee gobolka Crimea. Justin Kram oo ah khabiir arrimaha militariga ka faalooda ayaa sheegay in gantaalkan Storm Shadow uu si weyn uga dhex muuqday hubka Ukraine, isla markaana uu dakhro culculus gaarsiiyey bartilmaameedyo Ruushku ku leeyahay dhulka la haysta ee Ukraine. Magaalooyinka Ukraine iyo goobaha furinta hore ku yaal ayaa wehel u noqday weeraro joogto ah oo uga imanaya dhanka Ruushka, kuwaasoo laga soo qaado maraakiib taalla badda madow. Gantaalada lagu duqeynayana waxa ay u badan yihiin kuwa alaabaha la keeya goobaha ciidamada iyo sidoo kale xarumaha halbowlaha u adeega bulshada sida cisbitaalada. Kiev ayaa had iyo goor ku catooda in garbaduub loo xidhay maadaama aan loo ogolayn inay duqeyso saldhigyada laga soo qaado weerarada uga imanaya Ruushka. Madasha amniga Globek oo bishii hore ka dhacday magaalada Barkiw ayaa laga sheegay in saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushku ay ka difaac adag yihiin goobaha shacabka Ukraine. Ukraine ayaan haysan hub iyo hal abuur u gacan bannaan, taas oo isaga caabiso hadimada ku soo foogan sida diyaaradaha aan duuliya lahayn oo masaafo dheer gaadhi kara si ay u burburiyaan saldhigyada laga soo maleego duulaanka Ruushka. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.